qowl lagu dhawaaqo waxaa ugu qayr badan qowlka aabe. Halkan waa xarunta barashada qur'aanka kariimka ee dugsiga macalin faarax. Tartiib. Waxaa ka muuqda dayac xooggan, ma haysta goobtii ku habboonayd, waase hubanti inuu u baahan yahay koryeelid iyo karaamayn. Goobaha lagu barto diinta uu ka mid yahay dugsiga macalin faarax. Macalin faarax waxa uu ka cabanayaa biyaha roobka u dhigay halka laga soo geli lahaa dugsiga. Biyahaasoo maxaa ku yiraahdaa waddadaas ku jira oo ilmihii kasoo tilaabayaan, waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta oo islaamka, waxaan ka codsanaynaa inay biyahaas sidii maxaa ku yiraahdaa ay looga soo caawi lahaayeen oo loo nidaami lahay. Oo maxaa ku yiraahdaa dugsigana waa kanoo waa shamiito, asigana maxaa ku yiraahdaa wax u baahan yahay, wax badanoo u baahan yahay. Waa korna jiingadooba ka yahaba jiingadaataa jiingadaasu intaa ogeed maxaa ku yiraahdaa kuleelkeeda iyo caqabadeeda leh oo dadka maxaa ku yiraahdaa ku jiraa mar walba u ogyahay. Hooyo Caweys Maxamed Yuusuf waxa ay ka marqaati kacaysaa in caruurta ay ayayada u tahay si bilaash ah uu macalin faarax qur'aanka ku baro aysana awoodin khidmadda macalinka inay bixiso sababo dhaqaale awgeed. Macalinkeena dugsigaas ilaahay ajri xasanaad allah siiyo. Aniga aan hadlaayo wiil io gabaroo igu dhigaa oo ayeeye aan u ahaa gabadheydi ay dhashay wax aan siiyo ma laha. Ilaahay subxaana qaadir wuu ii maqlaa salaad subax weesada aan ku dukadaa jirkayga ku jirto waa midda koowaad. Tan labaadna dad maskiin oo iska baahan oo alyoonka aan heli karinaan hayaayaa meelahan ku gadaa aniga. Ha ahaata muxumo, macalinkaas waa macalin dadaalay ajri xasanaad allah siiyo. Macalinkan dugsigii wuu ku dhib qabaa, waa iska dhibaataysannahay annaga macalinkeena waxba kuma antari karno, balse faatixaan u haynaa inuu ilaahay subxaana qaadir iraado ilaahay oo u soo diro. Guriga oo jiinkad ka samaysan ayaa isdhaafka xilliga ku kalifay ku dhowaad 70 arday oo qur'aanka ku dhigta in aysan si saraaxa leh ugu baran qur'aanka kariimka. Oo iyo Qadra Axmed Cadow waxay aaminsan tahay in aysan jirin waddo ay caruurtu u soo maraan dugsiga xilli roobaadka. Waxa waaye dugsigu waa aad iyo aad maxaa ku yiraahdaa nooga daruufaysan yahay, roobka biyaha waa nagu soo dayaa, ciyaalka waa maxaa ku yiraahdaa iska qoyan yihiin mar kasta, maalin kasta in la tirtiro moogiye maxaa ku yiraahdaa dugsiga maba la soo aadi karo maalinta dambe. Ilaahay kumada raadee waddadii waddo lasoo maraba ma lahanba, guryaha iriddiisa dugsiga iriddiisa maxaa ku yiraahdaa meel ilmihii u soo maraan ma laha. Ciyaalka dugsiga marka dharka soo geliso waa inaad ka siibta dharka aladan u soo gelisa, dhiiqadii iyo maxaa ku yiraahdaa waxa ku yaala ciyaalka dharka ka siib dhar kale u soo geli dharkii dhaq waaye. Haddana waalidiinta iyo macallimiinta waxay isku raacsan yihiin in si bilaash ah ardayda lagu baro qur'aanka intooda badan. Marka walaalayaal, muhiimaddu waxa waaye annaga macallimiin haddaan nahay biyaha waana saameeyeen iyo daruufo kaleeto oo maxaa lahay macallimiintiina ardadii wax fiiya aana ka qaadanin oo haddii wax laga qaadana wax aada u yar ay yihiin. Dad waxaan ku leeyahay iska tabar yaraanaho, waxaa maxaan ku leeyahay macallinka wax ma sii karno. Ilaahay kuumada raadee dugsi kulan hagaagsanna iska dhaafi saliyaal xataa umagada karno wax kale iska dhaaf cara inaan iskaga jubno iska leheri saliyaal xataa umagada karno. Macallinkan waxa uu ka tirsan yahay macallimiinta dugsiga qur'aanka ee macalin faarax. Waxa uu si kooban u sharaxayaa muhiimadda ay leedahay goobaha qur'aanka lagu barto. Ilaahay wuxuu leeyahay maa cindakum yafadu wamaa cinda allaahi baaq. Qofku bini aadanka ama intuu adduunyada joogo ayaa maxay heeto wuxuu ilaahay agtiisa geysto ayaa baaqi u noqonaya, wuxuu bannaanka uga tago maxaa lahay ma ahaanayaan wax oo asiga uu leeyahay, wuxuu ilaahay wuxuu baxsaday ayuu maxaa lahay baaqi u noqonaya insha allah. Daawadayaal, waa dugsiga macalin faarax ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dugsiga daawadayaal, sida idiin muuqato waxaad arkaysaan inay ka jiraan daruufo badan, waxa uuna ka mid yahay dugsiga goobaha ugu fadliga badan ee lagu barto diinta Islaamka. Halkan sida idiin muuqato waa iridda dugsiga macalin faarax. Waxaad arkaysaan dhiiqa aada u badan iyo biyihii roobabkii da'ayay toddobaadyadan waxa ayna u geysteen dugsiga saameyn, maadaama markii ay biyuhu halkan fadhiistaan aysan ardada u suurtagelinin in ay markaasi dugsiga iyagoo nadiif ah ay u soo gudbaan. Mararka qaarna ayba dhacdo in dugsiga uu furmi waayo roobabka awgeed. Inta badan dugsiga waxaa gudihiisa buuxiya biyo ay soo daayaan jiingadaha uu ka dhisan yahay dugsiga, iyo sidoo kaleeto qaybo ka mid dugsiga oo aan si fiican u dayactirnayn oo ay biyuhu ka soo galaan. Waxay bulshada Soomaaliyeed ka dalbanayaan dugsiga macalin faarax macallimiintiisa iyo waalidiinta ardayda ay u dhigtaanba inay bulshada Soomaaliyeed ay caawiyaan. Waxaan dadka muxsiniinta ka codsanaynaa insha allahu in ilaahay oo dartiis ay
nagu soo tacaawunaan ay yiraahdeen maxaa lahay madrasadaas dhismaheeda ay maxaa lahay ka qayb qaataan marka waxaan ka rabaa dadka muslimiinta oo walaalaha waxaan ka rabaa ilaahay dartiis inay noogu kaalmeeyaan ayaan u baahanahay dad tabareysanaanahay dad waxaysanaanahay dad ilmahooda iyo macalinkooda iyo qof wax ku tari karo oo awood leh manihi waxaan wax ka codsanaynaa dadka muxsiniinta oo islaamka waxaan ka codsanaynaa inay biyahaas sidii maxaan ku raadaa ay looga soo caawi lahaayeen oo loo nadaami lahay oo maxaan ku raadaa dugsigana waa kanoo waa shamiito asigana maxaan ku raadaa wax u baahan yahay wax badanoo u baahan yahay maxamed cabdullaahi salaad shabeelle tv muqdisho premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana akoonka ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier